قار كم إذا مدح دقميت كعقاش الصلاذين تيو وحجرت كجبل كسناعج يا حكومة الصومالي لان كويدي يي إني مسؤول كهيد محبوس كده حد إنتي تيل كويني مقالة عير جابو إسلام كاسينا ومحبوس كاس جيريودي حكومة دكذا وسارن يهي وحين مدح دقميت كني مدح وينها يقدومي يا محكمة الصرا وجباقين إن صدق سالو سودا يوم مدح دقميت ككوحد حدن تيل كمقالة عير جابو وأي شيء جين إن يجلفتو ضوي هلي سقو شيران halkii uu maxbuus ka dhintay maray maadaama ay xanuunsanayaan isla markaasina dawooyinkii iyo daweyntiiba loo diiday ay ninka halka ku dhintay wuxuu ku dhintay si sharci darro ah oo adiga laba kuuro sharciiga ka baxsan waxaan u leenahay xukuumadda baaki ninkaasi dul yaala madaxweynaha iyo adiga laba kuuro dawladda sare waxaan u leenahay ninka arinkiisa meel ha la saaro inta kale waxaan leeyahay waayeelka xidhan oo qaar kood buko وقار وياي اللي كتشروا رجدة تمعان باهي والله ما شيء يعني ما كان قار كود دكتور كلودي إذا شيء نقار لقي عليه سلادر تدو حلو والله إسكي جهوري مانا يا دات كيو إسكود دين يا هاي مرحوم كي حبس كل انتي ودات كده والله من شر الوار كون السقاب حنو دنتي يد والله أي تا دوادي لودي إذا دكتورين لقي ولا دي ذي يد وأنت كله وياي كذا الحرام مدة شرط العي شفته وي waxaan leenahay dadka halka ku xidhan marxuumka arintiisa wax laga doonayaa xukuumadda baa laga doonayaa dhibaatada halka ninkaas ku dhintay waayeelka halka ku wada buka wada liita ha la sii daayan xukuumadda leenahay waa ilaa madaxweynaha aan u sheegina iminka wax la qaban waa buuxaa xumaato waxay ahayd koobkii waa buuxaa sidoobigii dowladda aanu wax ugu shubaynay waa naga buuxaa waxa iminka socdaa waa daadis daadi sweeye waxaanu leenahay ma haysano wax waqti dambe ma haysano cid aanu siinaynaana ma jirto dhimanka haddeer maanta xidhanna waxaanu idiin sheegaynaa inaanay jeelka ku dhimanayn sidii kii hore haddaydaan wax qaban haddaydaan degdeg wax loo qaban oo lagu xidhay jeelka gobol sanaag kuna xidhnaa sanad cadaaladii iyo garsooradiina yidhaahdeen wax dambiya ma leh lamana arag lamana maqal waxaanu leenahay qaarna waa ku dhinteen qaarna waa ku dhow yihiin kuwa ku dhintay marxuumka ku dhintayna waxaa ka mas-uula dowladda dowladdaanu ka rabnaa kuwa xidxidhan jeelka jooga ee cusbitaalka loo diiday ee dawada loo diiday iyagana waxaanu leenahay arrintaa degdeg degdeg wax uga qabataan dii kaleeto dee haddaa gobol sanaa ka kaaftoonteen iyo waxyeeladiisa dee waa la garan doonaa dib baa u soo sheegi doontaan waxaanu baaqayn u diraynaa oo ku socdaa madaxweynaha qaranka axmed maxamed maxamed suulaanyo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somaliland waxaanu kale ogeysiin siinaynaa guddiga sare ee cadaaladda iyo hay-adaha xuquuqda insaanka hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam yihiinba waxaa ku geeriyooday xabsiga degmada ceergaabo marxuun maxamuud xuseen ducaale 10 bilood xadhig sharci darro ah ku xidhnaa marxuumkaasi wax dambi ah muu gelin wuxuu ku xidhnaa xadhig sharci darro ah sidaas ayuuna ku gooriyooday waxaanu madaxweynaha aanu u diraynaa baaqakan aanu ku leenahay xukuumaddu mas-uuliyadda dhimashada ka timi inay qaado baaqa ah inuu ragga hadda ku xidhan ee la mida marxuumkaa dhintay ee xadhigga xadgudubka ah ugu jira jeelka degmada ceergaabo inuu laba qodob biduu sameeyo inuu maxkamad soo taago oo uu markaa hadday dambi leeyihiin ay halkaa ka caddaato iyo inuu ka qaado xorriyadooda siiyo cabdiraxmaan axmed.